kusoo dhawaada warka subaxnimo calansida media fadlan haddii aad nuku cusub tahay subscribe jaro gambeelka furada u wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo arbaca qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog madaxweyne farmaajo oo codsaday in uu ku biiro shirka garowe iyo sacidani oo muqdisho kusoo wajahan si kastaba ha ahaatee sacidani iyo axmed madoobe oo ku shiraya garowe ayaa ay ka diideen islamarkaasina sheegeen in marka hore aad aqbashaa in shirkii dhuusama reeb uu yahay waxba kama jiraan sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ku dhow dhow madaxtooyada soomaaliya iyo tan puntland madaxweyne farmaajo ayaa 24 saacadood ee u dambeeyey waxa uu dadaal ugu jiraa in uu ka qayb galo kulanka gaarka ah ee ugu socdo magaalada garowe labada madaxweyne ee maamulada puntland iyo jubbaland axmed madoobe iyo saciid dani farmaajo ayaa waxa uu khadka telefoonka kula xiriiray salaadiinta reer puntland isagoona si gaar ah ugu codsaday ka tuugay in ay dhexdhexaadiyaan isaga iyo madaxda labada dowlad goboleed ee jubbaland iyo puntland salaadiinta ayaana saacadihii ugu dambeeyey ku mashquulsanaa in lagu qanciyo madaxweyne saciid dani in uu ogolaado imaanshaha madaxweyne farmaajo ee magaalada garowe sidoo kale waxaa calansida media loo xaqiijiyey in madaxweyne farmaajo uu habeenkii xalay ahaa uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweyne saciid dani isagoo ka codsanayo in uu ku soo biiro shirka garowe laakiin saciid dani ayaa ka codsaday in madaxweyne farmaajo uu marka hore ka warsugo go'aanada ka soo bixi karo shirka gaarka ah ee u socda labada dowlad goboleed beesha caalamka oo ay hoggaanka u hayso dowladda maraykanka ayaa ugu digtay madaxweyne farmaajo in uu baarlamaanka horgeeyo go'aanadii ka soo baxay shirkii dhuusama reeb saddex iyadoo oo aan marka hore laga helin ogolaasho labada dowlad goboleed ee jubbaland iyo puntland madaxweyne saciid dani ayaa dhankiisa waxaa laga yaabaa inuu beesha caalamka ka codsado in shirka loo dhan yahay ee la filayo in uu dhowaan lagu qabto magaalada muqdisho garoonka aadan cadde ama xarunta xalane kaas oo ay goobjoog ka ahaan doonaan beesha caalamka codsigan oo laga yaabo in beesha caalamka taageerto ayaa waxa uu karaamad darro ku ridi doonaa madaxweyne farmaajo iyo dowladda federaalka soomaaliya maadaama dad ajaanib ahi ay goobjoog ka noqon doonaan shirka loo dhan yahay iyada oo aan waxba laga soo qaadin shirkii dhuusama reeb saddex sidaasi daraaddeed madaxweyne farmaajo waxa uu ku dadaalayaa in uu soo qanciyo labada madaxweyne ee saciid dani iyo axmed madoobe in aan la go'aamin shirka loo dhan yahay si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa iminka ceel dheer ku sii dhacaya maadaama markii hore si fudud oo wax walba farihiisa ugu baxeen iminka ayuu tuugtamayaa islamarkaasina ceeb ayay ku noqonaysaa in beesha caalamka ay iskugu keento xerada xalane dhinaca kale sii hayaha ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo kormeeray xabsiga dhexe ee xamar ee maalin dhoweed la weeraray sii hayaha ra-iisul wasaaraha dalka mudane mahdi maxamed guuleed qatar ayaa shalay kormeeray xabsiga dhexe ee dalka kaasi oo ugu guurgalayay xaaladda guud ee xabsiga dhexe marka uu gaaray xabsiga dhexe waxa uu salaan sharafeed ka qaatay ciidamada oo goobta loogu diyaariyay waxaana sidoo kale ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed jeneraal mahad cabdiraxmaan aadan sii hayaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa warbixin ka dhagaystay taliska asluubta waxa uu taliska asluubta uu kula dardaarmay dardargelinta qorshaha adkeynta amniga xanaanaynta iyo horumarinta nolosha maxaabiista si loogu diyaariyo mustaqbal ifaya dhowaan ayay ahayd markii weerar hubaysan uu ka dhacay gudaha xabsiga dhexe kadib markii qaar ka mid ah maxaabiista al-shabaab ee halkaasi ku xiran ay heleen hub qarsoodi ah oo ay la dagaalameen ciidamada ilaalinaya xabsiga dhexe ugu yaraan 20 qof oo ka kooban maxaabiista iyo askar ayaa halkaasi ku dhimatay dhinaca kale kooxo hubaysan oo nabdoon ku dilay magaalada muqdisho wararka naga soo gaaraya degmada wadajir gaar ahaan xaafadda siliga ameerikaanka ee magaalada muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in kooxo hubaysan ay halkaasi ku dishay nabdoon si weyn looga yaqaanay deegaankaasi nabadoonka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray allah u naxariistay sheikh cali maxamed cismaan goobjoogayaal ayaa warbaahinta qaar uu sheegay in xilliga la dilayay uu ku sugnaa xarun oo uu ku leeyahay halka lagu dilay kooxdii dilka geysatay ayaa goobta ka baxsatay waxaana halkaasi gaaray ciidamada ammaanka dowladda soomaaliya walow aysan ku guulaysanin inay gacanta ku soo dhigaan raggii halkaasi falka dilka ay ka geystay si kastaba ha ahaatee nabdoonnada qaar ayaa ururka al-shabaab si bareer ah u dilaan isla markaasina inta badan shib ay yiraahdaan halka qaar ay ku faanaan maxaa kasoo baxay kulankii madasha xisbiyada qaran iyo beesha caalamka isla markaasina doorashada qaarkood loogu hadlay si kastaba ha ahaatee kulankaasi oo gilgilay filla soomaaliya waxaa goor dhow soo dhammaaday kulan xasaasi ah oo u dhexeeyey beesha caalamka iyo madaxda xisbiyada qaran kaasoo looga hadlayay heshiiskii ay dhuusama reeb saddex ku kala saxiixdeen dowladda dhexe iyo qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalalka ay laba ay ka maqan yihiin
kulanka u dhexeeya beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran ayaa waxa uu ka dhacay gudaha xarunta xalane ee muqdisho waxaana ka qayb galay hoggaamiyayaasha ugu sarreeya madasha sida xasan shiikh maxamuud iyo shiikh shariif shiikh axmed madasha xisbiyada qaran ayaa beesha caalamka la wadaagay walaaca ku saabsan heshiiska dhulsamo reeb lagu gaaray ee ku saabsanaa doorashooyinka qaranka waxayna beesha caalamka ka codsatay in heshiiskaasi laga qayb geliyo dhammaan saamilayda siyaasadda si uu u noqdo mid dhammaystiran islamarkaasina dadka dhan ay raalli ka wada yihiin beesha caalamka iyo madasha ayaa sidoo kale isla gartay inay lagama maarmaan tahay in heshiis dhulsamo reeb saddex lagu caddeeyo waqtiga ay sida rasmiga ay u dhacayso doorashada sidoo kale waxay beesha caalamka iyo madasha isla garteen in xal deg deg ah loo helo khilaafka waqtiga dheer soo jiidtamaya ee u dhexeeya baarlamaanka labadiisa gole si loo ansixiyo heshiiska dhuusamo reeb saddex kulanka beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran ayaa ku soo aadaya xilli la hadalhayo in beesha caalamka ay madaxweyne farmaajo ku cadaadinayso in mar kale ay kulmaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk soomaaliya si loo dhammaystiro heshiiskii dhuusamo reeb saddex oo ay ka maqnaayeen madaxweyneyaasha puntland iyo jubbaland islamarkaasina qabyo ah arrintana sii kala fogaysay si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa madaxweyne farmaajo mar kasta canaan la daba joogtay islamarkaasina ku haysa qaska adiga ayaa wade waa inaad mar kale dhuusamo reeb saddex sii dhammaystirtaa islamarkaasina saamilayda siyaasadda iyo jubbaland iyo puntland halkaasi heshiis laga soo wada dhigaa dhinaca kale arrin naxdin leh nin boqol jir ku dhowaa oo lagu dilay warshiikh iyo sababta keentay aanooyin qabiil ayaa halkaasi ka dilaacay allaha u naxariistee waxaa xalay aano qabiil degmada warshiikh ee gobolka shabeellada dhexe loogu dilay nuur macow siirey oo ka mid ahaa dadka deegaanka maaxay ee degmada warshiikh kuna dhowaa da'da boqol sano jir marxuumka oo da'diisa lagu sheegay sagaashan iyo toddoba sano jir ayaa loogu galay guri uu beer ku dhex lahaa kaas oo ku yaala degmada warshiikh waxaana qaybaha sare ee jirkiisa lagu dhuftay dhowr xabba oo rasaas ahay maamulka degmada warshiikh ayaa warbaahinta u sheegay in falkaani uu salka ku hayo aana qabiil islamarkaasina aysan awoodin in ay wax ka qabtaan maadaama lagu guuldaraystay in la xaliyo waa nasiib darro weyn waana ka xunnahay wixii dhacay xalay waxaana odayaasha degmada ugu baaqaynaa in si deg deg ah wax looga qabto falkan ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada warshiikh master jokai oo la hadlay warbaahinta falkan ayaa daba joogay dilal kale oo sidaan oo kale degmada ugu dhacay kuwaasi oo aan xal laga gaarin ilaa hadda waxaana dhicisoobay dadaalo badan oo la sameeyey dhinaca kale madaxweynaha maamulka hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa lagu wadaa in uu safar dhulka ahi ku gaaro degmada warshiikh gobolka shabeellada dhexe sida ay inoo xaqiijiyeen mas-uuliyiin halkaasi joogta socdaalka madaxweynaha ayaa ah mid loogu guurgalayo xaaladda degmada inkastoo la sheegay in uusan booqan doonin qoyska ama qaraabada marxuumka la dilay sidoo kale lama filayo wax badan uu ka dhaho arrimahaasi salka ku hayo aanooyinka qabiil ee ka socda xaafada ka tirsan degmada warshiikh dhinaca kale guddiga maaliyadda golaha shacabka oo guddoomiye doortay guddiga maaliyadda miisaaniyadda qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee golaha shacabka ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay shan iyo labaatanka bisha sideedaad waxay kulan kula yeesheen xarunta guddiyada ee filla hargeysa sihayaha wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha waaxda xalka waara kulanka oo ajendiisu ahaa kow xeerka hay-adaha aan dowliga ahayn laba doorashada xog hayaha guddiga maaliyadda kulanka waxaa shirguddoominayay kusimaha guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda maaliyadda xildhibaan aamina shiikh cusmaan siihayaha wasiirka wasaaradda qorsheynta xildhibaan jamaal maxamed xasan ayaa warbixin kooban ka siiyey xeerka hay-adaha aan dowliga ahayn ahmiyadda uu u leeyahay dalka ugu dambeyntii guddiga ayaa u doortay xildhibaan cabdixakiin macalin axmed maalin inuu noqdo xoghayaha guddiga maaliyadda